السلام عليكم أصحابتي وحيد الله وذاقة فيلم كهرونج تن فايف تا شو عن إسكن تحدر تحنا فيلم كا وحكا بلاوانا موقال لأسو قادو قويق فرجينيا حال كاس عددكو ودى بالدقا يان بنيقا حفلة عيدة كيلين أو أه قبر وريا أيا سوتي بيس دادك هالكا جوي إني كل بسيين ركا هالوين كا أو عبسد له كدي مركي سوتي بيس وركا كيلين ويحسو أدي ألميتو انتي إيكو قد جرتي ألميتا دا ويحسو قارت الدور كان إسووث أيا كاسو هور بحي مركي عركتي إسووث ويكو قصوشي وهاي ويحو حريان ركا هالوين كا هوراي أيا أصول أخا أخذ إيادة إسكينة تريسو كدي بوحالة كورانت ميد العبران ويحان السيوة دتي أورد كيدا هذا سدح فرولو أيا كهر إماضي ويسك عدا سدح فرولو إنو كقتر بدنيا لوضا كالي هذا وما أقلان دون إنه رؤسي سعطو إنتي كيلين حنا أخذ أي فرطة لحق أتاكتي سدح فرولو هنا فرطة لحق أيو كجري سكستبها أعطي كيلين وحق اسكو ضايد إنو بدبادي سنولا شيدا إسلاماركي نين أيا هرت هذا كسوب مقضي سيقو عاوي نينكاسي نينك لما أهن وميناردو وحونا اسكاقل إيقا يقف عابين عاوي لكن لفتي سأيا دلي هالكا معاكو أغاني إن سدح ذو ذي أشيقيان ميناردو سدح ذو ذي بحيو أذيقان ميناردو إسيقا أيا نكوه نوليين انتا كدب ايغا ميدك كيلين وحي جيستين قولكو دا وحي نبلاوين اني جرجران مينارد وكو حناق ايغا وانا عنانتي صوبتو مقرن عدينتي حد وحانو ارقنا شان لاليرو صاحيبا سيدوك الوحي سوء ادين بانيقا حفلة دا مينارد ايا سيب برير اسوكو ديغا غاريغو دا ايغو اسكو ديغا اني بدباديان غاريغي اي وتين وحوكو دا عقيد بيلي اسوكو دا لقاجينا يسيو حقيجي انو نولي هاي وحوكو صوير رميندي لمان سدحدو صاحيب وحي بلاوين اني قراعان مينارد ايغو اسوكو saddexdeen in aad cunka iyagu isha ay ku hayaan markii ay u soo dhawaadeen inay weeraraan waxa halkaas yimid saraakiil boolis ah Sharif Angel iyo ku xugeenkeeda Bigas Angel ayaa wada xirtay dhamaantood waxayna ka codsatay ku xugeenkeeda Bigas inuu halkaas joogo ilaa intuu gaariga kaga imaanayo markii ay baxeen dadkii saddexdeen in aad cunka weeraraan Bigas weena dileen dhanka kale Billy wuxuu saliga ka saaray asxaabtiisa isagoo dambiyada dhan dusha saartay dhamaan asxaabta Billy hadda waxay kireysteen hotel Angelna waxay baartay Menard waxayna ogaatay inuu yahay dambiile Menardan wuxuu ku wargelisay inuu u kaxan doono subaxii maxkamadda Menard ayaa ugu hanjabay Angel inaysan sii noolaan doonin ilaa subaxdii magaalada oo dhami waa faaruq maxay dadku dhami wuxuu ku maqan yihiin xaflada sababtoo ah xaflada waxaa lagu qabanayaa meel ka baxsan magaalada saddexdii nin ee dad cunka waxay jireen taawarka isgaarsiinta waxaana lumay dhamaan xiriirka isgaarsiinta ee magaaladaas kadib wuxuu aadeen xarunta korontada waxaana isku dayeen inay damiyaan korontada weerdiyihii ayaa arkay laakiin way dileen weerdiyihii waxaana jireen fiilo korontada waxaana ka dhaweeyeen ujeedadii ay ka lahaayeen deminta korontada Angel waxa isku dayday inay la xiriirto saraakiisha kale ee booliska laakiin dhamaantood waxay ku hoolanaayeen xaflada Cruz saaxibkeeda Billy ayaa soo aaday sida cunto uu keento laakiin saddexdii dad cunka ayaa si waali u cirsaday aad ayay isku dayday inay badbaadiso nafteeda balse saddex furoodka ayaa soo afjiray qabashadeeda dhanka kale Julian wuxuu socdaa wadada laakiin ma uusan qaban indhihiisa saddex furoodka oo ku jirjiray wadada Cruz Julian wuxuu gaaray saldhigga boolis Billy wuxuu ka war si Cruz Julian wuxuu u sheegay inay asaga hortiisa soo baxday Lita waxay suulig u aaday si u qabeysato James waxaa qabsaday ragii Lita Silma filan ayay u maqashay cod dibadda ayay u soo baxday laakiin waxaa soo weeray ilcabirkii si dhib yar ayay nafteda u soo badbaadisay haddana waxay soo aaday xarunta saldhigga booliska Angel waxaa cunto u keenay ninkeeda wuu soo baxay asaga markuu cunadii ku wareejiyay waxaana qabsaday saddexda nin ee dad cunka ahaa waxaana ka jibeen lugaha dawladdu waxay ku soo tuureen saldhigga hortiisa wuxuu ku qeylinay i caawiya Billy iyo Julie way garteen asiga Angel wuxuu u soo baxay dibadda si uu caawiso saddexdii nin ninkeeda gaariga ayay dulmarsiyeen Angel ma awoodin inay sameeyo wax kale markaasii meedkiisa dhinac dhigtay oo jidka kale xishay Angel wuxuu xil saartay shaqada ku xugeenka Billy Julian iyo maxbuus kalena waxay siisay qori Billy oo doonayay in uu raadi Cruz laakiin Angel ayaa diiday isagoo si cad ugu sheegtay in uu ilaaliyo saldhiga Angel iyo ninkii waxay aadeen dukaanka ugu dhow ee ka heli karaan raadiyaha iyo koronto dhaliyaha iyadoo si geesinimo leh halka ku gaadhay waxay isku dayday inay kacso koronto dhaliyaha si ay ula xiriirto qof caawiyo balse wiilkani ayay la xiriirtay hadalkeeda wuxuu u arkaa barankii iyo riyo uuna dhageystay dhanka kale Lita waxay soo gaartay saldhiga booliska albaabka ayna garaacday maxbuuska ah ee qoriga loo dhiibay ayaa rasaas ku furay isagoon waxba ka fikirin waxaa maqashay dhawaaq rasaasta Angel waxaana soo aaday inay kormeerto Lita nasiib wanaag xabad kuma dhicin kadib Billy wuxuu weydiiyey wax ku saabsan Cruz laakiin iyada kama war qabta Cruz Billy wuxuu raacay Julian si uu raadiyo Cruz markay saldhig ka fogaadeen waxay jidka bartamkiisa ka heleen meedka Cruz oo jifta helitaanka iyada oo dhimatay Billy aad ayuu ugu walaacay wuuna walwalay saddex faroolaha isaguna halka ayuu soo gaaray Billy iyo Julian waxay bilaabeen
inay arsadaan saddex farad laha wadambeena sirqdi ay ku dhaceen Billy markuu soo kacay wuxuu arkay in lagu aasay garoonka kubada cagta madaxiisa oo kaliya in uu banaanka yaalo Julian asna dhulka ayaa lagu katiinay labadaba wali waxay ku fikirayeen inay halka ka baxsadaan saddex farad laha ayaa u soo socda isaga oo wata gaarigan weyn Billy wuxuu ogaaday sida uu u dhimanayo laakiin saddex farad laha hore kumuusan dilin asaga madax ayuu ka gooyay isagoo kaga imaaday dhinaca dambe kadib markuu dilay Billy wuxuu aaday Julian Julian waa uu ordi kari waayay sababtoo ah wuxuu ku xiran yahay dhulka saddex farad laha sidoo kale wuxuu dilay Julian markay Billy iyo Julian soo laaban waayeen waqti dheer kadib Angelna waxay weydiisatay maxbuuska inuu booqdo goobta xafladda si ay xoogaa caawin u helaan Angelna waxay siisay baabuurkeeda furihiisa wuuna soo dhaqaaqay isagoo soo gaaray wadada weyn mana iska fiirinin siliga ku go'an wadada sida awgeed baabuurkiisa shil ayuu galay saddexdi nin ee dadcunka waxay geeyeen dukaan u dhow saldhigga aan ku dhex xireen foosta bir ah dib ayayna hoosta kaga shideen Angel waxay maqashay shaqaalada maxbuuska si uu baadisa asiga dhankiisa ayay soo aaday laakiin dukaanka waa la qarxiyey markay soo gaartay meesha ninka kale Menardo wuxuu u soo jeediyey Lita isagoo leh daaigadiisa halkan ma lagu dili doono waa badbaad nasiib darro iyada uu marin habaabiyey weyna sii deesay laakiin Menardo ayaa indhaha kala baxay Lita waxaana soo baxday iyadoo qeylinayso halka Angel ay u soo carartay dhankooda Menardo wuxuu doonayaa inuu toogto Lita Angel ayaa garabka ka toogatay Menardo kadib waxa uu kaxaysay labadooda saldhigga booliska waxaana mar kale xirtay Menardo kadib Angel lafteedu wuxuu u baxday dibadda si uu u heesho caawimaad halkaas wuxuu ku aragtay baabuur markay u dhawaatay baabuurka waxay dareentay inuu qof ninkeeda ku xiray laakiin way awoodi weyday inay fahanto dabinka ninkeeda madaxiisa waxaa saarnaa mindi afaysan waxaana si toos ah loogu xiray albaabka baabuurka si degdeg ah ayay albaabka u furtay laakiin mindidii ayaa qoorta ka goysay ninkeeda saddex faroodkii ayaa kaga dhuftay gaarigii dhinaca dambe gaari Angelna si dhib leh ayay u badbaaday balse saddex faroodkii ayaa isla markii kasoo degay baabuurkii wuxuuna aad u garaacay Angel dhanka kale Menardo wuxuu u hanjabayaa Lita inuu ciqaabi doono inta ay nooshahay oo dhan Lita way ka cabsatay maqalkiisa wayna baxday markay indhaha kala qaatay Angel waxay aragtay inay ku xiran tahay saldhigga booliska saddexdii dadcunka waxay batrool ku shubayaan saldhigga booliska Menardana wuxuu u sheegay Angel in haysata laba ikhtiyaar oo ay ku dhiman karto marka hore waxaa laga yaabaa in aad ku dhimato dab mid kale waxa uu yahay in madax laga toogo oo u dheegay sirac wuxuu ku yiri madaxa waxaa laga toogan doonaa marka ay ciribtaada dhulka aad dhigto aniga u soo bandhigay inaad doorto mid ay rabto inay ku guwato ama madax in laga toogto intaas ka bacdi wuxuu ka soo baxay saldhigga kadib dib ayuu qabasiyey saldhigga oo dhan isagoo oo ku jira gaarigiisa gudaha waxaa laga maqlay dhabaaq rasaas wuxuuna xaqiiqsaday Angel inay dooratay doorashada labaad soo ah inay xabada ku dhimato Lita waxay socotaa wadada dawadeed waxay maqashay codka gaariga waxaana ka dalbatay inuu caawiyo laakiin nasiib darro milkiilaha baabuurka wuxuu ahaa Menardo saddex faroolaha ayaa ku qasbay Lita inay soo gasho baabuurka Menardana wuxuu soo dhaweystay Lita weena soo raacday iyada oo sugeysa ciqaab inta nolosheeda ka dhiman filankana halkaas ayaa ku soo gunaanudeyna haddaad ku cusubta janaalka ha ilaabin inaad tiraada subscribe shiina share gareen muuqaalkan sida u gaar saaxiibo badan waana ku maasantahay daawashada video gani.